السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقي ما بدر رمضان مبارك سوك لا تمالي ونكسن كنا سو دواد برنامج كنا ورجي سرب وعنسن عوانا دا سمينا يان إيه قد بدي سبورس قدم به فضلا دا وده دي آتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوصر صاحب بدا جوكت دا نوحي رمقال كان نوشير غرية وحامر كوات بلا وانا شيكو ينقودا انجريس كجران ايدو دبعا كوحدة ارسنال قبصة دا مركلا فيش لندن هدبو حان ايجي ناسيكو بنشان وحيابو دا شبكة دا عانك دمرار كديو انجريسي كولن كان حيساه بدنا ايه غانرسك قوش ايه غارين كدغان تهاتن إنه أصلاً نوران سيدة إيدب عن كالنت أفراد حل العلاد كان أقري لهاين عيوان كواد وحاقات ويل كالو مقع إيدي النكتا وقف أي سجانس كالسي مادامة ألكسندر لكسيرتا كولن كان فيت وصن إيهن كرانا حوغا أو كرد عيسو كالتان فوم كيس واي فرانسيسكا واي أرقا سادرتا إيدي النكتا كولن كان لبجار الشبق غاري بندقي سن سراي أوقاذي ويل كان وحو نغض عيارين كي وهري أرسنال كتلسن أو كولن جلسي وجهاي إي بي إل إيه والله بجر شبكة جلسي قارتن إيه دبعا روبن فان بيرسي وهذا كور سدح ليك لشكو حدا جلسي أكتوبر لبكون يكو يتوان سيدو كلا عيوان كلا بعد وحاقات داودياش كما بدل السوق عدن كلا دافع أرسنالي سيدو أرتيت وحكاكي بدري وحان أغني كيرن تيرنيتن إيه مركو كو حدا كلا وعمي حالك وذا مفردين لاك حالة قابك دافع إيدو عيارين مسوليد وين إسارين سيقار مركي لو فيريو روب هولين بين وايت سادريك سواريس نيكال ومغا عاوة جابريال إيه عيارين كال ومغا عنونة تفارس لما أنت دو إسكاش دين لكن أغاد السوكالة تن محمد إلنيني أسيقان عدلم وصن ديجين ما دام دافع إيدو هرجوغ مركا سيقود وحال ليك على أرسنال حالة دافع إيدو حبا إسكب بدلي إن كستوى اللي بجر شبقو دي لقار هدنا قابكي حالة أتكيس أسمين يي إسبدل الأرتيت أسمين وادم عن قضب كل مهم إيه oo najahay ina akala waxa la soo qaadan kara Lukaku waxa la waqtigiisa ma u dhamaato waa su'aal meesha taagan xal waa lagu soo bilaabay kaalintii soo qaadan way ugu dambeyntii ka habartisa lagu bedelay ciyaartana wuxuu ka aha maqana joogo ka aha qaabku u ciyaar markaa waa su'aal kale taagan Lukaku waqtigiisa ma soo ilaatay waxa kale la soo qaatay qodob muhiim ah Chelsea oo tabeen Rudiger xal maqnaanshi Jarmalkan si weyn looga tabay Chelsea waxay ku soo bilaabeen back three kala Aspilicueta Christensen iyo Malanga Sar laakiin Christensen jahawareerkii farab ku noqday awgeed wala la booday lama soo celin waxa la keenay Thiago Silva qaybta labaad Thiago asigana wax weyn ku waxdamo soo soo kordhin markaa waxa la Rudiger hoggaamintiisi iyo spiritkiisa Chelsea si weyn u tabeen hadii ninkan Jarmalkan uu ka tago xagaagan si bilaash kaga tagane jelsi culays ku noqon doonta dhinaca kale markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale tan qodobka ugu dambeeya soo qaadan xitaa Arsenal rajayda kaalinta afraad way soo noolaatay hadda lugta ayda ugu jirta inkastoo hadii xil caradku soo idaada Arsenal kaalinta afraad ay wayan ay ka shaleen doonaan gool darooyinka kala kulmeen Crystal Palace Brighton Southampton isku xigtay haddana waxa la kooxdan guushay kaalinta jelsi moral kooda sare u qaadi kartaa kulan horyaal kaarsan waxay u dagaalami karaan kaalinta afraad kulanka xigana waxay wajahayaan ogaada kooxda kubadda cagta Manchester United sidoo kale markan ka soo tagna qodobadaas muhiimka waxyaabaha kale dheeraad kulankan la soo qaato waxa qayb ka ah Thomas Tuchel kooxiisa Chelsea oo garoonkooda joogan oo 3 gool shabaqooda la gaarsiinayay ka badan kulamada horyaalka waxay dhacday bisha Abriil 3 jeer oo kala duwan Abriil mar uu wajahay kooxda West Brom shabaqiisa waxa la gaarsiiyay 3 gool sidoo kale tan Brentford shabaqiisa 3 gool gaarsiinay ka badan iyo Arsenal markaa waxa la Thomas Tuchel Abriil uu wanaagsano sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karno waxa qayb ka ah Eden Nketa Smith Rowe Bukayo Saka xala shabaqa gaarin waa 3 Ingiriis oo shabaqa Chelsea gaarin kulanka tirsan EPL waa markii ugu horeysay ee September 1996 markaasna waxa sameeyeen rag haatan isku bedeleen falanqayaasha ciyaaraha ka mid ahin Ian Wright, Martin Keown iyo Paul Merson ciyaar habeenkaas ku soo ilaad 3-3 laguna ciyaaray garoonka Highbury hadaba aragtidiina ka dhiibta marka Gunnersku gool qaali ah gaareen kaalinta afraadna haatan West Ham Janes kasta ku gali karaan maadaama dabcan kooxdan ay dagaalameen soo kalena gool qaali ah gaareen ogaadana Manchester United waa laga badiyay Spursna ma aysan ciyaarin todobaadkan bartamihiisa taas oo ay ka dhigantay marka Arteta wuxuu leeyahay haddii iyo kuwa iyo noo bilaawday loolankeena kaalinta afraad ina akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man City waxay dabcan dhunta qabteen Liverpool oo isla hayaan City half time la cilshay half time kale waa lagu dari karaa laakiin Guardiola kooxdiisu waxay haystaan quality players Brighton dadaalkooda wuxuu ku ekaa 45 daqiiqo oo kaliya ciyaarta Etihad ka dhacdana qaybta labaad markii la isku soo laabtay 3 gool aan jawaab lahayn ayaa City dhalsheen Riyad Mahrez shabaq gaari Phil Foden oo wixii Bernardo Silva oo soo gabagabeeyay sidoo kale tan Mahrez caawin uu sameeyay Kevin De Bruyne asina qaybi ugu dambeeyay ciyaarta markuu caawin sameeyay inaba caadi maahan sidoo kale tan haliyeega markii ciyaarta la bedelay waa loo istaago si weyn ayaa lagu saacbatumay hadaba guusha City ee gaaran waxay kaga dhigantay hoggaanka haatan hal dhibic ay kaga hayaan kooxda Liverpool todobaadna 7 dhibic oo dhinaca 2 kulan ee Liverpool todobaadna 6 dhibic oo dhinaca 2 kulan ee ciyaareen markii aan fiirno sawirka kooxaha kale tan Chelsea 6 dhibic oo dhinaca 2 kulan ee ciyaareen Spurs waxay leeyeen kontan 7 dhibic oo waxa ku dhibca kooxda Arsenal min 2 kulan ee ciyaareen laakiin Spurs 18 gool banaan ku taalo Arsenal 10 gool banaan ku taalo halka Man United dabcan ay ku jiraan kaalinta 6 waxay leeyihiin dabcan kontan 4 dhibic oo 3 kulan ee ciyaareen 4
gool banaan ku taalo daawadayaasha qiimaha badan odagii Guardiola wuxuu sameeyay score kala sababtoo ah Premier League score kasta hor u yaalay cagtu mari markaana wuxuu sameeyay saaxiibada qiimaha badan 250 gool ayuu Man City u hoggaamiyay dhamaan tartamada kala duwan oo noqon doona macaan kulamada ugu yar darajadan ku gaaray 344 kulan dhamaan tartamada kala duwan ayuu wuxuu ku gaaray 250 gool wuxuu darajadan kala wareegay macallimiinta kooxaha Ingiriiska soo maamulay Jose Mourinho oo 396 kulan ugu horeeyay isku guuleystay 250 kulan dhinaca kalena waxaa ku xigay Kenan Dalglish oo dabcan asagana 499 kulan ugu horeeyay 250 kulan guuleystay Arsene Wenger asagana waxa uu soo rogashay 433 kulan ugu horeeyay inuu guuleysto 250 kulan aragtidiina ka dhiibta Man City hoggaanka Premier League soo ceshteen Guardiola wuxuu war ku soo koobay wuxuu dhahay horyaalka anaga iska qaadan hadii aan dabiic lumino wuxuu dhahay lixda kulan waxaan u baahan inaan guuleysano sababtoo xulay Liverpool cagta noo saareyso Guardiola wuxuu dhashay kadoo isku soo ilaatay lixda kulan guuleysano kadib wuxuu leeyahay dabaal degan oo bilaaban doon laakiin wuxuu dhahay maalinkan hakano horyaalku wuxuu dhahay anaga dabcan isdhaafsiinay ciyaartoydu way ogyihiin ka dhawaajiyay hadalkaas mar labaad ugu macilnay sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna suuqii markaan fiirna arrimaha gossip gudaha Ingiriiska jaraa'idada maanta waa camran yihiin oo waxaa haystaan dabcan City oo leley dabcan hoggaankooda soo ceshteen Arsenal London qabsadeen iyo xitaa waxaa jaraa'idada ka muuqda marka la fiiriyo wadooda ka dhashay tartanka loo yaqaan Wimbledon oo tenniska caanka kadib markii la sheegay dawladda UK inay qaadato tallaabo ku aadan ciyaartooda Raashiyaanka in la ganaaxi doono tenniska laakiin ciyaartooda tenniska ugu caansan sida Novak Djokovic xidiga badan ka soo jeesteen waxay leeyihiin sports ka siyaasadda aan isdhexgelin ciyaartooda waxay galabsadeen malaha ka qayb qaataan tartanka lagu riyooday Wimbledon oo dhawaan bilaaban doono kooyinka gossip markii aan fiirno qodobka ugu horeeyay waxa qaadanaya Kylian Mbappe oo la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Real Madrid Madridna waxa la sheegay juhdi kasta baxsheen labada sano ugu dambeysa haatan uu guuleystay 33 jirkaana markuu xilciyadkan soo ilaado wuxuu iimaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu Real waxa ka qoosteen qaabkii ku hilnaan Haaland oo asigana la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Man City sida haatan Daily Mail ee daabaceeso dhinaca kale Real Madrid waxay doonaysaa gacanta inay ku soo dhigaan wiilka Ingiriiska lagu magacaabo Jude Bellingham kaas oo dabcan ka tirsan Borussia Dortmund laakiin 18 jirkaan Dortmund diyaar uma aha xagaaga inay fasaxaan sida Sport Bild ee daabaceeso saaxiibada qiimaha badan kooxda Manchester United macallinka dhawaan qaban doona Erik ten Hag waxa la siin doonaa lacag gaadhaysa 200 milyan oo pound si uu suuq u galo balse macallinkan intaas kuma filna wuxuu sheegay lix ciyaartoy oo kooxda kuwaad ka tirsan uu diri doonaa si lacagihii sare uu qaado ciyaartoy far badan u soo iibsado xagaaga nagu soo fool sida haatan shabakada Mirror ee daabaceeso dhinaca kale journalist caanka Fabrizio Romano asigana wuxuu daabacay Anthony Martial oo 26 jir wuxuu dib ugu soo laabanaa Man United maadaama heshiiska ama safiil yahay xilcaladkan soo ilaanay kooxda Isbaanishka ninkan uma baahno dhinaca kale Paul Pogba wakiiladiisa waxay haatan wada xajood kula jiraan Juventus iyo Real Madrid oo xagaagan la mid kood ayuu ku biiri doonaa 90 jirkan asigoo si bilaash ah sida Sky Sports ay daabaceeso waxaan kala soo qaadan karnaa Man United Arsenal isugu soo hareen loolanka lagu jira qaadashada Christopher Nkunku oo 48 jir oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda RB Leipzig sida haatan shabakada Fijijis ay daabaceeso laakiin wiilkan wuxuu ku biiri doonaa labadan kooxood midii kaalinta afraad ku dhameysato dhinaca kale Arsenal waxay doonayaan ciyaar ka Australian ka qadka dhaan kaga ciyaar FC Bayern Munich Marshall Sabister oo 28 jir ah Munich suuqa soo dhigan kuna doonayaan 20 milyan oo euro inkastoo Atletico Madrid ay ku haysato sida Sport Bild ay daabaceeso dhinaca kale macallin kooxda Spurs Anthony Conte wuxuu kulan la qaatay gudoomiye Dani Levy wuxuuna u sheegay dabcan inuu u baahan yahay ku dhawaad 6 ciyaartoy kooxda inuu soo kordhiyo xagaaga nagu soo foole ciyaartoydaas waxaa qayb ka Yuri Tielemans oo Leicester u ciyaaro Sam Johnston oo goosh u qabta kooxda West Brom xitaa wuxuu doonayaa ciyaaranka Ingiriiska garabka midka ah Jadon Spence ama kula joog Nottingham Forest laakiin milkiidiisa ay iska leedahay kooxda kubadda cagta Middlesbrough wuxuu sidoo kale doonayaa Conte Dejan Kulusevski kooxda ama kula joog heshiiska joogta in laga dhigo xitaa wuxuu darbada Christian Eriksen iyo xidiga kale sida haatan shabakadaha Daily Mail Evening Standard Football Insider iyo Football London iyo Telegraph ee soo daabacayaan dhinaca kale weeraryanka Ingiriiska Ivan Toney wuxuu ka dalbaday kooxda Brentford mushaar in loo kordhiyo 28 jir qandaraaska isku ag June 2025 hadii mushaarka loo kordhiyo wuxuu doonayaa xagaaga inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Newcastle sida 90 minute ee daabaceeso sheekooyinka dabcan Conte aad u badan markaana waxa la sheegay gudoomiyaha dabcan Spurs wuxuu ka dalbaday Agustin Fabi Bretiche xagaaga nagu soo foole kooxda in la keeno labada daafac ee kooxda Torino u ciyaaraan Gelson Bremer oo Brazilian 28 jir ah iyo Wilfred Singo oo dabcan Ivory Coast u dhashay 28 jir ah sida Tutti Sportiva ee daabaceeso dhinaca kale kooxaha Leeds United Everton waxay doonayaan Premier League inay ku soo celshaan Mikel Batshuayi oo Chelsea iska leedahay kaas oo ama haatan kula jooga Besiktas sida Team Talk ee daabaceeso bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain maxaa sheekooyin ka jira Real Madrid waxa la qarka waxay u saarantay inay noqdaan champion ama guuleystayaasha horyaalka kadib markii xaalad sadex badan ay kaga badiyeen Osasuna ciyaar saddex gool ku soo ilaatay oo dabcan waxa la yaab noqotay odagii Benzema ha laba gool ku laado qasaariye hadii uu xaalad shabaq gaar leh u noqon lahaa 40 kulan iyo 40 gool laakiin ma aysan u suuragalin saadarta Madrid xaalad waxa fakiyeen Alaba iyo Asensio iyo Vasquez oo dabcan daqadii 9 shil la xaalad shabaq gaaray guusha Madrid ee gaaray waxay kaga dhigantay saaxiibada qiimaha badan horyaalkii waaba la tagay
ahayn sababta ay kooxdan haatan waxay leeyihiin 78 dhibcood. Atletico Madrid waxaa la guuleysteen oo dabcan 16 dhibcood leh. Saa darteed waxaa la markaa Angelotti kooxdiisa waxaa la tirinaa oo kaliya maalmaha ka harsan in horyaalka gacanta ay ku dhigaan. Saa darteed shabakada Marca waxay koobarka siiyeen Madrid waxay dhahayaan waa champion, horyaalka qarkii uu sanad ku guuleysteen kulamada xigo. Inkastoo waxay dhahayaan dabcan hal walaac jira maadaama xaalad David Alaba ka dhaawacmay, sidoo kale tan 6 maalmood kaliya ka harsan Madrid kulanka Man City ay wajahayaan. Inkastoo Angelotti uu leeyahay waxa rajeynaya Alaba joogta gaartay inuu kasoo kaban doono. Sidoo kale hadii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen Barcelona diyaar garow ugu jiraan kulanka caawa ciyaar doonaan. Macallin Shaaf wuxuu sheegay hadafka ugu weyn Barcelona ee leed inuu yahay sidii horyaalka ugu guuleysan lahayn ama Champions League uu noqon lahayn. Warkaas waxaa loo fahmay dabcan Barcelona haatan waqtigu ku jira yahay, laakiin inay doonayaan inay kulamada iyo guulaha joogtayaan si xilli ciyaar ka dambe u noqdaan koox ku guuleysato horyaalka Spain. Sidoo kale Mundo Deportivo xilli Christensen ayaa lagu wadaa kooxda Barcelona ku soo biiro xilli ay Chelsea kasoo qaadanay kan wuxuuna ku imaanaa si bilaash garoonka Camp Nou. 5 sano contractina waa la siiyey. Waxay kaloo qalqaale ugu jiraan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, inkastoo Bayern ay ku doonayaan ciyaarankaas lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Hadii aan fiirno shabakada Sport ayagana waxay soo qaateen hadalka dabcan ka soo yeeray Shafi oo dabcan ah objective code inuu horyaalka inay ku guuleystaan, laakiin waxa la horyaalkan haatan laguma guuleysan karo waqtigan uu ka sii dhamaana. Caawana social daday u baxayaan, balse Shafi wuxuu rabaa oo kaliya mentality maskaxiyan guulihii ka lumay inay soo ceshtaan maadaama labada kulan ee ugu dambeysay Barcelona guuldarro la kulmeen. Caawa inay guuleystaan horyaalka inta ka harsan kulan kasta ay guuleystaan seasonka dambena diyaar u noqdaan loolanka horyaalka. Waxay kaloo Sport kasoo qaateen qodob ay dhaheen kooxda Real Madrid xaalad tilaabo waxay u qaadeen ku guuleysiga horyaalka inkastoo David Alaba ka dhaawacmay. Hadii aan fiirno shabakada AS ayagana waxay dabcan dhahayaan Madrid waa dabaaldegeen, horyaalkina gacanta u galay xarana dabcan waxay dhahayaan kooxda Osasuna ku adkeyn rabtay, laakiin waa isfurdaamiyaan. Inkastoo Alaba dhaawac soo gaaray, haddana waxay dhahayaan Benzema 2 gool kulad khasaari. Madrid waxay kala soo laabteen socdaalkii Osasuna ku aadeen 3 dhibcood oo fighting adag u galeen. Sida muuqata waana sax ah Madrid 3 dhibcood waa u dagaalameen. Hadii aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jajala ayada waxaa haysta kooxda Juventus oo u soo baxday dabcan finaalaha Coppa Italia. Waxay ka dhigantahay Inter iyo Juve dabcan finaalka wada ciyaari doonaan. La gasaadar Sportivo waxay dhahayaan grand finale for Juve, final winner dhici doona Juventus soo baxeen maadaama 2 gool ibar kaga badiyeen kooxda Fiorentina. Ciyaartan xagga amyan Federico Brandesti iyo Danilo. Juve haatan waxay u socdeen inay ka argutaan kooxda kubadda cagta Inter Milan oo xilli ciyaareedkan ka qaaday Superkaabka Talyaaniga. Horyaalkana la ogyahay dhibaatada u geystay inay ku soo badiyaan dhankaas iyo Torino. Sidoo kale tan Allegri wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay kooxda Juventus inaan sii joogo 3 sano nagu soo foole naadi awood badan aan ka dhigo. Sidoo kale laga seeday Sportivo waxay ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo sheegay kooxda Milan inuu sii joogi doono. Milan isbeddel ka dhacayo, waxaa iibsan doon shirkadda lagu magacaabo Investico dhankaasi Bahrain laga leeyahay. Zlatan wuxuu diyaar u ahay qandaraas cusub inuu qaato. Waxay kaloo dabcan laga seeday Sportivo qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo hadafkiisa uu yahay inuu ka caawiyo kooxda Inter Milan horyaalkii Coppa Italia xilli ciyaareedkan isku darsadaan. Saaxiibada qiimaha badan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Salernitana oo xaalad gool ibar kaga badiyeen Udinese kulanka tirsanaa horyaalka, haatan 6 dhibcood ay u jiraan sida ku badbaadin lahaayeen. Hadii aan fiirino Corriere dello Sportivo ayagana waxay ka hadleen dabcan dhaheen the final of Italy, finalkii weynaa Italia soo baxeen sababta waxaa isku imaaday laba kooxood awood badan waa Juventus iyo dabcan Inter Milan maadaama Juve xalay ay kala direen Fiorentina. Luc Tior 1 gool ibar kaga badiyeen, xanaan 2 gool ibar ku badiyeen. Waxay ka dhigantay marka 11 bisha May in garoonka caanka Stadio Olimpico Roma ku ciyaarto ku qaban doonaan Juventus iyo dabcan Inter Milan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen saameynta Jose Mourinho. Jose sida uu maaday garoonka Stadio Olimpico wuxuu noqday xilli ciyaareedkan full, inta badanna tikidku waa la iibsanaa. Waa markii uu rasaalay 18 sano kadib hal siisa markuu soo idlaado daawadayaasha qiimaha badan in ka badan 1 milyan oo tikid taageerayaasha kooxda Roma iibsadaan. Weliba hadda kulanka ugu dambeeya semifinaalaha tartanka loo yaqaan Euro Conference League ee Leicester wajahayaan tikidka waa la dhameystay. Marka waa saameynta Jose Mourinho sida hadda muuqato. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kulanka axada dhexmari doona AC Milan iyo Lazio. Waxaa laga yaabaa garoonka Stadio Olimpico in laga weeciyo ama taageero la'aan la ciyaaro maadaama taageerayaasha Lazio rabshad xoogan ay wadaan kana soo horjeedaan si ay wax u socdaan. Waxayna dalbanayaan madaxweynaha lagu magacaabo Lotito kooxda inuu iska iibiyo, laakiin Marushi Sarri wuxuu dhahay kulankan waqti aan wanaagsanayn ayuu nagu soo ayuu doonaa. Waa axada laga hadlaa hadduu Alla idmo, marka ay iskahor imaan doonaan Lazio iyo AC Milan kulan xiisa badan ciyaari doonaan. Dhinaca kale Corriere dello Sportivo waxay leeyihiin Jose Mourinho wuu diyaarsan yahay, wuxuu booqan doonaa sabtiga San Siro wuxuuna diyaar u yahay kooxdiisa hore Inter Milan inuu la gooyo xilli dabcan kooxda Roma u dagaalamayso sida ay kaalinta 4 ugu dhameysan lahaayeen. Ugu dambeyntii hadii aan fiirno Tutti Sportivo ayagana waxay dabcan dhaheen Inter ee diyaar ma tihiin anaga waa imaana finalka. Waxay dhaheen dabcan ka jira idkan ka dhawaaj maadaama Torino kasoo baxaan waxaan diyaar u nahay 11 bisha May inaan idinka argudano. Wuxuu noqon doonaa kulanka midkii 4 xilli ciyaareedkan labadan kooxood iskahor imaan doonaan. Juventus ta jab qabto waxay diyaar u yihiin jabka loo geystay inay kasoo kabtaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen AC Milan waxay dhahayaan hadda kadib waxaa loo bixin doonaa Arabian Milan, Milantii carabta ahayd. Sidoo kale tan waxaa hormuud looga dhigi doonaa Maldini, Ivan Gazidis shaqada waa laga raacdeen hadda madax fulinta ah. Sidoo kale tan kambaniga Ameerikaanka markii laga gato Maldini ayaa
laga dhigi doonaa masuul kugu sareeya kooxda asiga shaqada kale wadi doona hadda maldiina shaqada uu kala wada laakiin masuuliyadda waxa dabcan waa agaasimaha farsamada laakiin hadda waxa laga dhigi doonaa masuul kugu sareeya ee talada Milan ka go'i doonto ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan kooxda Paris Saint-Germain xaal waxay 3 gool ibar kaga badan naadiga Angers laakiin horyaalka ma aysan u dabaaldegin sababtoo ah kooxda Marseille ayaa guuleystay waxay ka dhigan tahay tan horyaalka 5 kulan harsan 15 dhibcoodna ku hoggaaminaya kulanka xigaadii ee guuleystay markii 10aad ee French League waan qaadi doonan waxayna barbareen doonaa kooxda Saint-Étienne oo taariikhan horyaalkan dabcan ugu kaba badan ciyaartii Angers 3 gool ibar kaga badan ciwaanka waxa qaatay Sergio Ramos oo shabaqa gaaray sidoo kale tan Mbappe Marquinhos ayagana shabaqa ay gaaray kulankan kooxda Paris Saint-Germain waxa ka maqnaa ciyaartooda kale ee Messi iyo Neymar laakiin lama tabin sababtoo ah Di Maria kaalintiisa qaatay maadaama laba caawin uu sameeyay Hakimi asaga xitaa caawin ayuu sameeyay marka overall isku soo wadaa Paris Saint-Germain way guuleysteen Marseille ayagana guuleysteen todobaadka dambe sabtiga nagu soo foole ayaa labadan kooxood kala hari doonaan ugu dambeyntii kulamo kala duwan Europe caawa laga ciyaaray aan soo qaadano waxa qaybka English Premier League hal kulan jiro Burnley oo dabcan dagaal ugu jirsaday kubad badina waxay la ciyaaraysaa kooxda Southampton kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga geeska Afrika La Liga Spain markii aan filan saaxiibada qiimaha badan Barcelona caawa waxay safar yihiin kooxda lagu magacaabo Real Sociedad kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:00 barhabinimo ee xilliga geeska Afrika waa ciyaar kale oo indhaha lagu hayn doono halka dabcan markii la fiiriyo kooxda Sevilla ayagana ay safar yihiin kooxda lagu magacaabo Levante kulankan wuxuu bilaaban doonaa haduu Alla ima 8:00 fiidnimo xilliga geeska Afrika isla waqtigaas kale Espanyol waxay qaabilan kooxda Rayo Vallecano halka dabcan Cadiz ay qaabili doonaa kooxda Athletic Bilbao kulan bilaaban doona 9:00 fiidnimo xilliga geeska Afrika guud ahaan barnaamijkan ayaa wargeysir ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeyay intaas aan ku soo idlinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar wa ku mahadsantiin daawashadiina assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh